بسم الله الرحمن الرحيم وحن بلابنا إن شاء الله توبي عصب أو كارسينوما في استومك أما جاستري كارسينوما جاستري كارسينوما إنت أنا بلابي كورو حربنا نوحير كهذلنا استومك تيومر of the stomach تيومر of the stomach كدهان تيومر اسكمر بوحي ليه نوحلي رضا بناين يو مالignans يعني بناين يو مالignans هذا مكانه gastric carcinoma اما carcinoma of the stomach و malignant tumors of the stomach لكن waxa jira soo kale benign hadan very rare لكن waxa jira types kale oo benign tumor of the stomach waxa ugu caansan wax la yiraado oo most common ah leiomyoma oo ah boqolkii most common benign tumor of the stomach sidoo kale waxa jira polyp ama adenomatous polyp adenomatous polyp aidan waxa waa benign tumors oo ka soo baxa stomach sidoo kale xajir neurofibroma ka neurofibroma adenomatous polyp iyo leiomyoma kuwaas waxa yihiin benign tumors of the stomach malignancy ma xano qonaaya malignancy wax ugu caansan topicina manta ay qaadanayno ah carcinoma of the stomach sidoo kale waxa jira sarcoma leiomyo sarcoma leiomyo sarcoma iyo non-Hodgkin lymphoma okay marka tumor of the stomach guud ahaan waxaan kala qaybinay benign iyo malignant benign ka waxa uu muhiimsan ama ugu caansan leiomyoma adenomatous polyp iyo neurofibroma halka malignancy uu most common u yahay carcinoma oo atopicana maanta aan qaadanayno leiomyo sarcoma iyo waxa la yiraahdo non-Hodgkin lymphoma okay benign tumors ka maxay la imaadaan marka kuwan only waxay la imaanaan vague symptoms aan qofka inuu loss of appetite inuu cuntada cuni karin waxay kale ku imaadaan epigastric mass laakiin waxyaabaha muhiimka ah oo benign tumors ayagana khatarta ku yihiin waxaa ka mid ah isku beddelaan to carcinoma ama malignant transformation waxa la yiraahdo inay isku beddeli karaan marka qofka hadii lagu arko benign tumor of the stomach aidan waa for surgery hadii malignancy lagu arkana taas waa waajib marka saas aan kala qaybinay classification of tumor of the stomach hadii aan gudaha u galno waxaan qaadanaynaa anaka topicina carcinoma of the stomach carcinoma of the stomach waxaan ka bilaabaynaa wax la yiraahdo etiology ama causes ama waxyaabaha ma dhigi karno intaan etiology u gudbin waxaan leenahay incidence waxaa ku badan tahay more common in male waxaa ku badan tahay male ka ama oo ka weyn 45 waxaa ku badan tahay male ama ragga ka badan 45 sano macnaheeda ma aha female kuma dhacdo way ku dhacdaa iyo sidoo kale qofka 45 sano ka yarna way ku dhici karaan marka incidence waxaan leenahay waa male oo ka yar oo ka weyn 45 sano male ka weyn 45 sano sidoo kale hadii la incidence waa second most common GIT tumors mid kala baad waa marka laga reebo wuxuu ka imaadaa colorectal carcinoma number 1 a GIT tumors labana waxa ah carcinoma of the stomach saddexna waxa ah esophageal carcinoma inkastoo ay jiraan research dhahay in esophageal carcinoma ay tahay number 1 laakiin waxaa ka badan colorectal carcinoma maana second most common GIT tumors waxa waaye carcinoma of the stomach marka incidence marka inta uu soo tagno waxaa ku xiga predisposing factor waxa la dhaho maxaa yeelay markii la joogo tumoriska ama cancerska dhan ma lahan wax la yiraahdo etiology sabab toos ama laha ama cause ma lahan waxay leeyihiin waxyaaba caawiya oo la dhaho predisposing factors waxyaaba caawin kara inuu imaado kansarkan waxyaabaha kamida waxaa kamida kulligood waxa ugu muhiimsan mar walba oon kansar aan ka hadlayno waxaa la yiraahdo idiopathic macnaheedu waxaa waaye unknown yacni ma la yaqaan sababta yacni idiopathic waa waxaan unknown cause wax walba oo laga weydiiyo etiology of cancers waxaa ka bilaabay idiopathic labo waxyaaba waxaa jira oo
oo marba saabita. Waxaa kaloo ka mid waxaa leedahay genetic and hereditary. Haddii xataa aad aqoonin predisposing factor of cancerkaas maskax ahaan markaa qortid idiopathic kabacdi genetic aa ku xujisid, qofka xataa imtixaan ka saxaaya amase xataa oral exam kaga qaaday wuxuu qofkan ku faansan, yacni waa ka gudbi kartaa kuwa oo ah direct causes. Waxaa kaloo cancers kulligood ay ka wadaagaan wa la yihahda chronic irritation. Haddii ahaato skin carcinoma, haddii ahaato GIT cancers, haddii aad wax walba xilli waxa la chronic irritation. Marka chronic irritation markii la joogo gastric carcinoma maxaa keeni kara? Chronic irritation waxaa keeni kara gastritis. Yani qofka gas ka qaba ama gastritis ka qaba ama peptic ulcer, chronic peptic ulcer qaba, sidoo kale chronic gastric ulcer. Aidan waxay ka mid tahay chronic irritation ay ka mid tahay qofka gastritis ka qaba long term, qofka chronic peptic ulcer qaba long term, asagana kulligood waxay ka mid yihiin waxa la yiraahdo chronic irritation. Waxaa ka mid ah gastritis nuciisa gluten atrophic gastritis, waxaa loo yaqaana sidoo kale biliary gastritis. Biliary gastritis waa markuu reflection ama a reflex of the bile oo kusoo rugmado dhanka stomaga, si aan qofka loo sameeyo bileroplast, dhanka loo sameeyo waxaa loo yaqaano esophagogenostomy and so on. Marka atrophic gastritis, types of gastritis kulligood atrophic iyo biliary, iyo markii la joogo chronic gastric ulcer kulligood waxay ka mid yihiin marka waxa la yiraahdo chronic irritation. Ama waxaan dhihi karaa chronic lesions. Waxaa kaloo ka mid ah chronic irritation spicy food, yani cuntooyinka spicy-ga ah ama spirit oo alcoholiska, smoking. Saddexaas ayagana waxay ka mid yihiin waxaa loo yaqaana chronic irritation. Marka waxaa kusoo koobi kartaa sababaha keena waxyaabaha sababa carcinoma of the stomach, idiopathic, genetic ama hereditary, iyo sidoo kale chronic irritation. Waxaa kaloo ka mid ah benign tumors. Benign tumors kadib aan soo sheegnay oo kor way isku bedeli karaan to gastric carcinoma. Marka idiopathic, genetic and hereditary, chronic irritation and chronic lesion sida atrophic gastritis, biliary gastritis, chronic peptic ulcer, H. pylori and so on. Kul marka benign tumors, spicy food, spirit and ash, smoking kulligood waxay ka mid yihiin waxa loo yaqaano predisposing factor ama waxyaabaha caawin kara inuu bilowdo ama uu sameysmo carcinoma of the stomach. Okay. Waxaan kasoo gudbinay incidence and predisposing factor ama incidence and etiology. Waxaan u gudbinaa waxa la yiraahdo pathology of the carcinoma of the stomach. Pathology waxaan u kala qaadaynaa two types. Waxaan u kala qaadaynaa saddex site: macroscopic iyo microscopic. Okay, site macroscopic and microscopic. Site waa meesha uu u badan yahay, maxaa yeelay caloosha lafteeda waxay leedahay different site. Waxaa kaloo microscopic waxaa waaye microscopic appearance ama gross appearance, yani tumorka markii lasoo jaro qaabka uu leeyahay. Microscopicna waa markii waxaa sawirka lagu arkaayo ama characterka lagu arkaayo under histopathological diagnosis. Site waxaa ugu badan waxaa loo yaqaano pylorus. Waxaan dhahnay waxay leedahay boqolkiiba lixdan of the gastric carcinoma. Pylorus marka leena waxaan dhihi karnaa oo kale lower one third, boqolkiiba lixdan carcinoma of the stomach waxay kasoo baxdaa ama sidekoodu yahay pylorus ama lower one third of the stomach. Upper one third waxaan leenaa isagana, middle one third waa 15%. Middle one third marka aan leenahay intee noqonaya marka? Waxay noqonaysaa body of the stomach. Upper waxaan soo aray upper one third waa 25%. Upper one third waa cardia iyo fundus. Stomach sida waxaa loo kala qaybiyaa waxay leedahay loo yaqaano okay, inta waxaa la yiraa cardia of the stomach, into a fundus, into a body of the stomach, intan waxaa waaye pylorus. Marka 60% waa pylorus, 25% waa cardia fundus, halka meeshaan ay tahay 15%. Marka 25%
كارديا فندس ميدل وين ثيرد نحوي 15% هلكا لور وين ثيرد أو بايلورث نيت هاي 60% أوكي سايت انت سأقول قدبني هو 60 15 25 مايكروسكوبيك مايكروسكوبيك أستاذنا أقول قادنا microscopic picture ama microscopic character and features of the carcinoma of the stomach waxaan u kala qaadinaa ko allo cauliflower mass oo ah mass ama tumor ama buro inay ku dhex taalo caloosha dhexdeedii ayadoo lumen integer kale u furan yahay macna cauliflower mass waa ko waa microscopic type labo waxa jira ulcer inaas qab mass ama tumor ama buro isoo ku imaano ku imaato qab ulcer ama dhaawac ku imaato saddexaad waxa la yiraahdaa infiltrating magacis kale aan waxa ku taxlo linitis plastica infiltrating macnaheedu waxa waa okay cauliflower mass macnaheedu waxa waa for example inta waxa kasoo baxay bro tumor kan waxa la yiraahdaa cauliflower mass okay ulcer kan macnaheedu waxa waa dilaac ama mucosa qayb ka mid ah waxa waa ulceration halka infiltrating type uu yahay infiltrating type ama thickening of the wall of the stomach the mantis marka waxa yeelanaysa waxa yaraanay lumen waxa thickening of wall of the stomach ama ulceration uu ku imaado oo la yiraahdo ulcer type ama inuu sida mass uu ku imaado ama buru ku imaado oo la yiraahdo cauliflower mass kisha afraad waxa la yiraahdaa colloid or very rare type colloid type waa inay caloosha mucosa ay ka buuxsan gelatinous substance waxyaabo oo very gelatinous substance waa very rare infiltrating ulcer and cauliflower mass kuwaas waxay yihiin microscopic picture ama microscopic feature of carcinoma of the stomach microscopic hadda u imaano microscopic asagana hadda u imaano waxa loo kala qaybinaa waxaan kala qaybinaa waxa la yiraahdo ko 95% waxa ah microscopic picture asagana waxaan kala qaadeynaa 95% waxa waa adenocarcinoma halka inta kale yihiin squamous cell carcinoma iyo 1% oo ah anaplastic carcinoma marka pathology-ga waxaan ku soo koobnay site macroscopic iyo microscopic site waxaan aan waxa u badan boqolkiiba 60 pylorus middle one third waa 15% upper one third waa 25% microscopic cauliflower mass inuu sida mass ama buru uu ku imaado inuu ku imaado as ulcer qofka bleeding uu imaado abergiate bleeding saddexna waxa waa infiltrating ama thickening of the wall of the stomach oo asna la yiraahdo linitis plastica iyo midda ugu dambeysa very rare colloid type of carcinoma of the stomach microscopic waxa la 95% yani microscopic waxa waa qofka markii histo pathological diagnosis la geeyo wuxuu noqonaa adenocarcinoma of the stomach ama wuxuu noqonaa squamous cell carcinoma of the stomach ama anaplastic carcinoma ama wuxuu noqonaa kuwii kala typeska kale aan ku soo qaadanay waxa loo yaqaano stomach malignancy da lymphoma ama so marka adenocarcinoma anaplastic iyo squamous cell carcinoma kuwaas waxa ay yihiin microscopic type of carcinoma of the stomach waxaan ku sii wadeynaa insha Allah clinical picture of the carcinoma of the stomach ama calaamadaha ee la imaato qofka qaba carcinoma of the stomach yaani calaamado gooni ah ma jiraan laakiin dadka carcinoma of the stomach qaba waxay galaan wax loo yaqaan categories maxay yahay waxa kala duwan type waxa kala duwan site-ki marka hal calaamad oo ka dhaxay mu jiraan yani qofka ay ugu taala pylorus cauliflower mass ah iyo qofka ay ugu taala fundus oo ah ulcerative type yani isku calaamado kuma imaanayaan marka waxa leedahay waxa la geliyay shan group oo dhaho symptoms ka ama calaamada ku imaanayaan groupkaas waxa ugu horeeyay waxa loo group dyspepsia group ana qofkan wuxuu ka cabanayaa bas dyspepsia macnaheedu waxa weeye qofka markuu cuno cuntada cuno ka bacdi inuu xanuun dareemo yani sida epigastric pain vomiting nausea
يعني سيدي قف قاس قبل عمل بس إن لو قبته لكن واحد كله أدري ما يتدي بسنجرين عندك يستأجس أم كحرمة سنجرين وحلا ديسبيبسي جروب ديسبيبسي جروب معناه ده حاول قفك إنه حاول أنت ذي على بس يعني مرة وحنا صنع دوبه هذا وحنا صنع سيدي قفك وحنا قرنا من قفك وحلا جاب إنه بدنا نذكره جاستريك ألسر ألسر وقت دار كدي بن مركي الأوجادو أي فافت كدي بن الأوجادو مركا قفكو ديسبيبسي هدول اللي ما ذو حابتا إن لقى قاضو لجيري وريبة جاستريك بعدها جاستريك ألسر أي تاعي أي سنة هين ديودين الألسر وحافي عن سامبل لقى قاضو لجيري إن تاعي كارسينوم الستومك أما أي تاعي أونلي جاستريك ألسر بناين جاستريك ألسر أوكي كاتو حاليا ديسبيبسي جروب جروب كلا بعض أما قيب تسلا بعض حاليا رياضة أيجنا كتشيكسي جروب كجكسي جروب يعني قفكو حلقيا بقى إنه عنتيس عادي تهاي وحناي وحباي سفي عن عنتيس كحير منين ليق وسنكسو عن أبر جاي تبليرين لكن وياي ويت لوس يعني قفكو إنه أول إيمان عايو مرب إنه ميزان كده صور عايو اسمه ويت لوس إيو أنيميا بس يعني حلا نوع عاصن أيضا حلا كجكسي جروب يعني قفكو إنه ميزان كده صور أنيميا أول إيمان ويت لوس أن أنيميا أوكي جروب كاس أيضا جروب لبعض واحد وحن كلو على منطقة المقبان عيب قفكو حلقة يا بصوف في عن لكن ميزان كيس وصل عي أنيميا كنا أنا إكسبلين أنيميا أصوب استل جو ملاب لودر على أركي مقولي بكيس وفايف لكن وح كعبنا يا مجرت مرك قفك سكر سنو حال لودر حلو يقنا أبر جي تي إندسكوبي سلو هو بي وحن ليه كرتنو استومك صو جروب كاس دي حال حلي ماس جروب ماس جروب يعني قفكو الإمارة بيجاسترك ماس يبي جاستريك ماس بجاستريك ماس وانه نقطة كوليفلاور ماس تايب هذه ارسلتي فيها اما انفلتريتين لابد بكم ايمان رايو ماس جروب ماس جروب وحان احنا وابقل كيف صدن كم ده لكن كومون وحاق ديسبيبسي جروب قيبت افراد وحالي رادة ابستراكتد يعني قفكو انو سن لايمان وح ماس ابستراكتد جروب بدنا نروح بده هي مركز تيومر كويالو كارديا أو قيبت كرة أو أصف غاز كل حريرته يمركو كويالو بايلوريك كانال لباس مركو كويالو قفكو حاوي ماس نيجي وحي إسلام مركو حير ما يعم وكولي فلاور ماس نوي هاي ونكويالو كارديا أما بايلوريك كانال قفك إسلام مركو حير هاي الأوبستراكشن معناه كارديا وحير مسا بايلوريس كانوا حير مسا أوكي مقفك أوبستراكشن جاز وحلها جاستريك أوتلت جاستريك أوتلت أوبستراكشن أوكي جروب كأودن بيحلها ميتاستاتيك جروب ميتاستاتيك جروب يعني قفك إنه اللي إماده علامة الميتاست إنه اللي إماده جوندس إنه اللي إماده باثولوجيكال فراكتشر إنه اللي إماده شورتنس أوف بريثين إيو قفك إنه نوديوليس لقى أركو وحقو عاصن ومتاسس جروب لو اركو حواي سوبرا كلافيكولر لينفنت وموعدك الترولجير ساين ترولجير ساين ترولجير ساين اما سوبرا كلافيكولر لينفنت علامه او تهي ليت ستيج اوف جي اي تي تيومرز يعني جي اي تي كانسر ساهاتو اوسوفاجس هاهاتو استومك هاهاتو كولوركتال كارسينوما هدي لا اركو سوبرا كلافيكولر لينفنت وهي او تهي علامه ميد كميد اه ليت ستيج اوف وحلو يقانو late stage of GIT tumors. هذا هو سين مهم سنعته carcinoma of the stomach. مركز dyspepsia group, cachexia group, dyspepsia or epigastric pain and vomiting, nausea, cachexia, weight loss, anemia, mass group, epigastric mass, obstructive group, especially at cardia ama, pyloric canal, of course, معنى gastric outlet obstruction ama, وحلو يقانو dysphagia. سيدو كلا, metastatic group, أو subclavicular lymph node you know lymph node ka ku yaala subclavicular enlargement noqdan wuxuu ku iman kara jaundice wuxuu ku iman kara pathological fracture yaani any sign wuxuu ku iman kara sidoo kale bleeding and so on marka cachexia group waxa ku imanaya weight loss and anemia inuu la imaado marka calaamadaha kale waxa kamida hematemesis hematemesis marka perforation hematemesis ama bleeding ama ambergiate bleeding انت سامك حلوس وقاب لوس وقابا على مدى كارسينوم في الاستومك كجكس جروب حابدا على صعون كرا بوستيف أم نكتب أمان نسعو كرين بريدين
okay maxay la waa badanaa in congestion group uu leeyahay group ka ama markii subtype ku yahay ee waxa loo yaqaan ulcer ulcer markuu yahay badanaa waxa la imaata percentage-kiisu waa bleeding waxaan si raacayna qayb yar oo ah waxa loo kala qaybiyaa early stage iyo late stage markii percentage-ka laga hadlayo waxaan kala ku dareynaa marka waxa loo early stage waxaan u qaybinaa stage kuwaas waxa waa groups of clinical picture ama calaamadaha ay la imaanayaan sidoo kale waxaa loo kala stage ay leedahay staging oo imaanayna laakiin waxaa loo kala qaybiyay early stage iyo late stage early stage waa haddii ay ku egtahay bas tumorku uu ku egyahay mucosa iyo submucosa haduu submucosa soo dhaafo oo muscularis propria uu soo galo waa late stage marka way sahlan tahay qofka haduu mucosa submucosa involvement bas ay tahay waa early stage late stagena waa haddii ay tahay involvement of muscularis propria iyo wixii ka sareeya marka badanaa waxaa percentage-ka waxa ku imaadaa marka dadka 95% waxay ku imaadaan late stage okay sidoo kale marka clinical picture hadii aan kasoo gudubno spread ama faafitaanka yaani tumor buu xajir qaab u faafsama koo waxay u faaftaa direct si toos ah yaani stomach waxay ku xiran korna waxa ugu xiran esophagus hoosna waxa ugu xiran duodenum geesaha waxa ugu xiran greater omentum iyo lesser omentum lesser omentum liverkii halkaan u imaadaa greater omentumka spleenka transverse colon u imaadaa marka inuu ku faafto meelahaas ay gaarto meesha loo yaqaan esophagus ay gaarto duodenum first part second part of the duodenum inay gaarto up to spleen transverse colon inay gaarto up to liver and so on marka waxa la direct waxaa kaloo ku faafi kartaa lymph node lymph nodes ku faafto waxa ugu muhiimsan left gastric oo asna si gaarsiiyo waxa la splenic lymph node waxaa kaloo ku faafi kartaa by blood waxa ugu caansan waxay gaartaa liver okay waxaa kaloo ku faafi kartaa waxa la transperitoneal ama sidoo kale waxaa la yiraahdaa transolomic badanaa waxa ugu caansan ay tagtaa waxa la yiraahdo ovary waxaa loo yaqaanaa Krankenberg tumor iyo inay kasoo baxdo nodules oo ku yaala umbilicus oo la sister Joseph nodule okay marka direct inay soo faafto ay gaarto meel loo yaqaano spleenka liverka stomach and duodenum lymph node left gastric lymph node waxay gaarsiisaa spleenic lymph node dhiigga ku faafto badanaa waxay tagtaa liver transolomic spread oo tagto umbilical nodule iyo ovary markay gaarto stomach ama sorry carcinoma ka imaatay ama metastasis ka imaado from the stomach waxaa la yiraahdaa Krankenberg tumor marka halkaas waxaan u gudbeynaa clinical picture iyo staging-ka waxaan gudbeynaa insha Allah staging of carcinoma of the stomach si aan sheegnay any tumor ama any carcinoma marka laga hadlayo waa in waxa jira waxa la yiraahdo staging yani staging macnaheedu waxa waaye yani heerka uu marayo stage 1 ama 2 ama 3 ama 4 yani qofkan waxa noo cadeynaysaa hadhow waxa naga caawinaysaa treatment-iga ama daaweyntii qofka stage 4 hadduu marayo waa palliative yani waxba looma sameynayo aan ka ahayn yani qofka inta uu ka dhimanayo la sii caawiyo haduu stage 1 yahay waa in si fiican meesha loo nadiifiyo lymph node-kii wixii dhamaa si qofkan uusan u soo laaban mar kale marka staging-kaas waxa waaye waxa inaga caawinaysaa treatment-iga ama line of treatment and plan of management staging-ka waxaan soo sheegnay waxa jira Japanese classification ama sidaan sheegnay carcinoma stomach wadda ugu badan ku dhaca waxa waaye cancer ee Japan iyo China waxayna leeyihiin waxa loo screening program qofku marku xataa uu soo gaaro 10 sano ka badan 10 sano markuu gaaro waxa loo bilaabaa screening program oo esophageal carcinoma ama carcinoma of the stomach marka staging waxa jira Japanese classification oo la yiraahdo early stage oo hadda aan soo sheegnay iyo late stage bas oo kala qaybinahay early stage waa haduu mucosa iyo submucosa yahay oo ku eg yahay haduu submucosa muscularis propria haduu soo gaaro waxay dhahaan late stage okay waa isku dhamaad staging kale oo jira waxa waa TNM classification ama TNM staging oo ah tumor size lymph node
involvement iyo metastasis. Yaani kan waxa uu kala qaybinaa T1, T2, T3, T4. Kan waxa uu kala qaybinaa N1 iyo N0. Kan waa M1 iyo M0. Hadda according to this stage waxaan ku soo saarayna waxaan ku qaadanayna go'aanki ama plan of treatment. Okay, stage-kan si lagu soo saaraa marka stage-kan waxa lagu soo saaraa investigation soma. Marka qofki markaan u sameeyno investigation for staging, kadib waxa ogaan karnaa stage-ka uu marayo. Marka investigation-kaas la sameeynaayo maxay yihiin marka? Oo loo sameeynaayo qofka qaba carcinoma of the stomach. Investigation waxaan ku qaadanayna marka investigation for diagnosis. Yaani investigation horta lagu hubinayo qofka ma qaba waxaan mise ma qabo ama qofkan wuxuu qabo lagu ogaanayo. Waxaa ugu muhiimsan laba upper GIT endoscopy plus biopsy. Labo waa barium meal. Okay, upper GIT endoscopy waa in oo la geliyo tubadii kabacdina qofkii meeshii ulcerka ahayd ama uu calooshiisa nabarka ku yaalay ha ahaado alternative tap, cauliflower mass and so on. Yacni waa la soo arkay bas diagnosis ma noqonaysa, waa in laga soo qaado oo biopsy si loo confirm gareeyo under histopathological diagnosis qofkii loo ogaado loo hubiyo inuu yahay cancer of the stomach and or not. Marka upper GI endoscopy waa waxa ugu muhiimsan gold standard investigation for carcinoma of the stomach. Talabaad waxaa la yiraahdaa barium meal. Barium meal hadii uu yahay qofkan kuma kala sheegayso benign iyo malignant, laakiin hadii uu yahay cauliflower mass waxayna siinaysaa waxa la irregular feeding defect. Irregular feeding defect macnaheedu marka calooshaan tahay hadii mass inta ku yaalo barium inta ay buuxinaysaa inta marka meeshaan ay ka wareegsatay oo san barium aysan gelin waxa loo yaqaanaa irregular feeding defect. Haddii uu yahay qaybta saddexaad oo ah infiltrating waxayna siinaysaa waxa loo lethal bottom stomach. Lethal bottom stomach yacni inay tahay waxaa ku dhacaya thickening of the wall of the stomach, marka waxay noqonaysaa lethal bottom APL stomach oo ah waxaa jira weelasha oo laga sameeyo haraga ama waxyaabo haraga laga sameeyo oo biyaha lagu shuban jiray waagi hore. Marka lethal bottom stomach waxay u ekaanaysaa weelkaas oo kale, maxaa yeelay stomach waxay noqonaysaa very narrow, yani maxaa yeelay kulligood waxa ku dhacay labada gees waxa uga dhacay thickening of the stomach. Okay, investigation for diagnosis workers waxaa ku xiga marka investigation for staging. Okay, investigation for staging waxaa ugu muhiimsan abdominal ultrasound, CT abdomen si lagu fiiriyo lymph node-ka. Okay, waxaa kaloo kamid a chest x-ray, waxaa kamid a brain CT, waxaa kamid a bone scan. Kulligood waxaa loo sameynaa to detect metastasis haduu jiro ama meel kore ay gaartay. Marka abdominal ultrasound, CT abdomen, chest x-ray, brain CT, bone scan. Haddana waxaa jira waxaa ka dhanka muhiimsan waxaa soo baxda PET scan, yacni oo hal scan qofka la saarayo oo sheegayo lafaha iyo jirka meel walba ama lymph node-ka ama meel walba oo uu gaaray PET scan. Investigation for preoperative waxaa kamid a ayagana CBC, ELFTR, urine electrolyte, qofka badana wuxuu noqonaa dhahay anemia and so on. Marka kuwaas waxay investigation for diagnosis and investigation for staging of carcinoma of the stomach. Treatment of the carcinoma of the stomach waxaan dhahnaa badanaa dadka waxay imaadaanba ayagoo ah ama late stage. Marka treatment intaana gaarin waxaan kula qaybinaynaa marka hore inoperable iyo operable. Inoperable macnaheedu waxaa waaye qofkan operation kama ka faa'iida markii la qalo kadib, yacni survival ma jiraa mise ma jiro. Inoperable qofka haddii oo kansarka uu faafay oo qaliinka waxuu ka faa'iidayn waxaa la yiraa inoperable. Haddii uu operable yahayna waxaa waaye qofka hadduu early stage yahay uu qofka oo qaliinka wax ka faa'iidayo oo sii noolaanayna waxaa la yiraahdaa operable, kaas operability la dhaha. Operable iyo inoperable dhexda waxaa ku jira waxa la dhaho resectable iyo irresectable. Yacni resectability-ga waxaa waaye waxaa lagu waan karaa operation gudihiisa, yacni qofka
markuu operation ku dhex jiro kadib waxa la ogaan karaa qofka xalay in operable ah ama soo operable ah gudaha la galay kadib in la arko inuu aan la soo jiri karin tumorkii ama kaas waxa la resectable irresectability. Okay, qofka marka ana waxa haysta in operable aan ka bilaabo in operable waxaan kala qaadaya marka resectable iyo irresectable. Resectable macnaheedu tumorka waa la soo jiri karaa badana waxa loo sameeyaa wax la yiraahdo waxa loo sameeyaa palliative, partial, palliative. Palliative, partial, gastrectomy. Palliative, partial gastrectomy. يعني وحب الراديكال معه. يعني ليف نود مرة دين يشيد يومالو كفاف. Only tumor كي ماسك يحاسب حين الساعة partial gastrectomy. أنت كلام حاسمين الساعة نستموز. Irresectable أدوية هم حالة سمينا مركا. أما irresectability أن لا صوب حكر tumor كماسك أن لجيركن وحالة سمينا وحالة رادو. Palliative. Esophageal genostomy. Esophageal genostomy. Yani stomach idu meshay taala lagu wareegsana waxa la isku anastomosis loo sameeyna the jejunum and the esophagus. Waxa la yiraahdaa palliative gastrogenostomy ama palliative esophageal genostomy. يعني palliative esophagogenostomy ama palliative gastrogenostomy يعني meesha tumor ku yara lagu wareegsana inta kale waxa loo sameeyna anastomosis kaas waa markay tahay inoperable resectable palliative partial gastrectomy irresectable macnaheedu waxa wax la sameeyna palliative esophagogenostomy ama gastrogenostomy labadaba maxaa la sameeyna marka labadaba waa palliative يعني تريتمنت لغا مرابو قفك انو كر يستع مكاكا لغا مرابو وحالا غرابا انتو كدمان ايا ما انتو وقت يسي كدمان ايا انو يعني هدي ابستراكشن او جيرو هدي بليل او جيرو لغا حالي بس اوبرابل امو اوبرابلتي او حكوين اي هاي اكوردي تدا سايد سايد كم حاوي ابر وان ثير تدوي هاي كاردي افندس كاردي افندس هدوي هاي بحالة سمينا وحالله waxaa la jira tumorki waxaa la sameeyaa esophagus gastrectomy yani qayb kamid ah esophagus ee qayb kamid ah waxaa la jira calooshi kadibna waxaa la sameeyaa anastomosis kusoo wuxuu noqonaa esophagus jejunostomy waxaa isku xiraa esophaguska iyo jejunum marka waxaa la bixinaa qayb kamid ah esophagus يروح على بحنا وحلو يقانو جاستري أم علاشي كده من نسميه كحلا سمينا أصفه جوجينوستن هدو يا ميدل وين ثيرد أما قيب تلحى ميدل وين ثيرد أوف أصفه جوجينوستن ما عندك الحل يا رو إن واي رو إن واي أصفه جوجينوستن وإن باي باس لا يسمى الاستومك أما الله جرى أيضا كده من لسكو حريديو وحلو يقانو esophagus iyo jejunum middle one third waxa la sameeyna marka hadii dhexda ay ku taalo total marka hore waxaan sameeyay esophagus hadda waxaan sameeyay total radical gastrectomy total radical gastrectomy anastomosis kuna xun qana esophagus jejunostomy ama row and y yani caloosha dhamaa la bixinaa kadibna waxa la isku taalo esophagus iyo jejunum okay بين الأبر وان ثيرد وحوي دوانتهاي وحال جرا وحال جرا يقيب كم إذا وصفة قاسك أيضا lower one third قيبته سمر كي تانا حالة سمعنا lower one third وحالة سمعنا أيضا lower radical وحال جرا قيبته هسه أو علاشة lower radical gastrectomy plus محالة كتلة مركا أما أنا استمعت كلا سمعنا وحالة سمعنا gastrogenostomy sorry وحالة سمعنا وحالة بوليا anastomosis okay marka polyanastomosis macnaheedu waxa uu safa gastrectomy yaani lower one third waxa la jira qaybta hoose lower radical gastrectomy only bas hadii marka middle one third soo sheegno waxaan ka bilaabaynaa marka hadana aan si wadan lower one third waxaan u sameeyaa marka waxaan jira total lower radical gastrectomy yani qaybta hoose caloosha waxaan ku sameeyaa lower radical gastrectomy kadibna waxaan anastomosis ku xunoqonaa gastro
gastro jejunostom yani stomaga qaybtii kore oo aan ka leexday ee jejunumka waxa uu sameeyaa anastomosis waxa la dhahaa magaceeda kale waxa la polia polia anastomosis kuwaana waxa ay RNY ama esophageal jejunostomy kana waa gastro jejunostomy marka waxa soo baxa marka Japanese school oo ayaga waxay qabaan kulligood haddii ay tahay upper ama lower ama middle one third waxaa loo sameynaa wax loo yaqaano total radical gastrectomy plus esophageal jejunostomy yani meesha uu ku yaalo tumor of the stomach waa total radical gastrectomy plus esophageal jejunostomy total radical gastrectomy plus esophageal jejunostomy halka British school uu leeyahay abar one third uu yahay waxaan sameynaysan mirror one third san lower one thirdna sidaan inta ta kusoo gabagabeynayna insha allah topic-ina ha kaartanu stomach. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.